waxaa magaalada muqdisho lagu qabtay dood looga hadlayay cilmi baaris ay sameeyeen macadka ra'aas oo ay ka sameeyeen geedi socodka dastuuru samaynta soomaaliya iyo waxyaabaha hortaagan in soomaaliya loo sameeyo dastuur la isla ogol yahay oo soomaaliya oo dhan ay ku heshiiyeen. Dooda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee soomaaliya iyo wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ah. ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey cilmi baaristan ay sameeyeen macadka ra'aas Professor Bursaliid oo ka tirsan macadka, sheegayna in cilmi baaristan ay ku ogaadeen 7 qodob oo loo baahan yahay Soomaalidu inay isla meel dhigaan. Waxaan soo qaadanay 7 qodob oo muhiim ah. Taasoo ugu horreysa marka iyo qodob ahaanba waxa weeyaan noo soo baxday ka koowaad ee ah horta dastuurka. In dastuurka dad badan waxay arkaan oo aan wareysanay 75% xataa ka badiyo waxay leeyihiin hannaankan dastuur samaynta waa in ay su-aal ku bilaabato oo ah dastuurku in uu yahay dib u heshiisiin qaran. Qodobka labaad ay dad badan soo qaateen waxay ahayd in la kala caddeeyo kaalimaha xukuumadda dhexe, maamul goboleedyada, hargeysa aan caadi loo sheegin maamulka Somaliland, bulshada rayidka ah, iyo bulshada rayidka marka la sheego dad badan ay u qabaan hay-adaha aan naqaanee caanka ah bisa in South Central Land State Actors, Somaliland Land State Actors, Puntland Land State Actors Association, iyo wax la mid ah kaliya inaysan bulshada rayidka ay tahay wax allaale iyo wixii ka baxsanba dowladda. Qodobka saddexaad oo daraasada nooga soo baxay isagana waxaa weeyaan geedi socodkii. Hannaanka dastuur samaynta Soomaalida sibaad mooday inuu u ragaaday wuxuu qaatay waqti aad u badan oo naga lumay. Ilaa haddana weli lagama mirakeerin oo doodii u dambeysay waxay maraysay juun 2020 sanadka dambe in daraaf la wadalay uu soo baxo. Qodobka afaraad ee dadka oo aada uga doodeen waxaa weyaan inaanay dadka Soomaalida si gaara xukuumadda iyo wasaaradda ku lug leh aanay jirin istraatiijiyad maaliyadeed oo la isku hadlayn kara ama mid farsamo. Hadday ahaan lahayd in wasaaradda maaliyadda marka ay miisaaniyadda iyo qoondad sanadlaha ay dejinayso in dastuurka la xagliyo, wasaaraddu inaysan sanduuq gaara lahayn, beesha calamka sanduuqa ay samaysaa inuu siyaasadaysan yahay ganacsada Soomaalida, dadka Soomaalida ee lacagta haysta inaanay ama fahansanayn muhiimadda uu dastuur leeyahay ama aanay ku baraarugsanayn in la maalgashan karo bal heshiisiisa bulshadeeda uu samayn karo. Qodobka kale ee daraasada nooga soo baxay shanaad wuxuu ahaa la tashadii dadka. Meelo badan oo aan tagnay dadku wayna weydiiyeen in dastuur laga hadlay. Meelaha qaar sida garow oo kale dadka waxay noo sheegeen in dastuurka Puntland aad u yaqaanaan leanna idaacadda laga sheega qodob qodoba loo akhriya sa dadka laga dhaadhiceelo qodobkan muxuu ka hadlayaa, ma fahamsantiin, maxaa su-aala ka qabtaan. Waa barnaamijyo documentary ah oo taxana ah siriil toos u socda oo ay idaacadda maamulka Punt soo jeedis si joogta halka kii qaranka aan xog badan laga haynin. Qodobka kale isagana muhiimka dood inteeda la eg dhaliyey wuxuu ahaa hannaanka federalismka. Dad badan waxay ka keeneen doodo, dad badanna way la dhacsan yihiin, haddana aqoonta loo leeyahay aad bay u yarta. Dadku waxay ka cararayeen markaad filisa afka Soomaaliga caadiga erey libeedka marka la isticmaalayo wiil, gabar, nin, naag, macalin, arday, cer, dhul, central haddii laga carareeyo awood dhexe oo wax muquuniso oo marjiso oo xamar un fadhida waxay ahayd in decentral la aado oo hanaankii dhexe mid dhex furan lagu bedelo federaal la aaday. Hanoo soo baxay marka culays badan inuu ka yimid eelkii iyo caradii loo qabay xukuumaddii hore, colaadaas darteedna ay dadku intay ishalmaameen dhanka kale. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Wasiir Saalax oo ka qayb galay doodaasi ayaa isaguna waxa uu sheegay in 2019 dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhammaystiri doonto dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrinkaasi. 2019 waxaa laynaga rabaa horta dastuurkii aynu isku afgaranay inaanu walaabino, inaanu dhammaystirno. Waa sax, annagu intaanu qabsanay deadline oo nu dhawaan wada fadhiisanay baanu waxaanu niri sanadka cusub kala bartamihiisa waa inay soo idlaadaan wadaxaajoodka siyaasadeed.
farsamada waa naga dhalisay. Qodobada aan idinkala hadalnay unbaa la rabaa madaxdu inay ka wada fadhiisato. Mas-uuliyad buuxdada saaran dowladda federaalka ah inay ka shaqeyso dastuurka. Taa in leeg ayaa waxay saaran tahay maamul goboleed walba oo dalkan ka jira. Maadaama ay haystaan privilege stakeholder inay yihiin, waa inaanay carqabad ku noqon go'aan gaadhista arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. annagu waxaanu aaminsannahay haddii madal iyo miis laysula helo arrimahan inay fadhi iyo laba ku gumaanadi karaan kabacdina aanu baarlamaanka geyn doonno. wixii farsamo iyo technical iyo optionsna annagaa laga rabaa. allahuma balaqtu barka miiskaanu soo saarina annagu.